وانت مجالد الله سعان وضي حارون تقبل كسول ايا ويرر كسو قاداي عيدان كقلب كسيدي جمهورية سومالي لان قوتوين كقصو غان قوميس يقولف كقرو ويسو ديارين ايا ايا نوحا يسو يدار سديان حبادو قوبا هذا ما وجد نوعية ايا يكالها ايان تورتور مضا عيدان كقلب كسيدي جمهورية سومالي لان ودوان ونسول ميي فريسي مدي وقلها دوليت كاه مجالد الله سعان وضي باريق السول ujeedooyinkii qarsoonaa ee uu lahaa iska horimaadkaas dhexmaray ciidanka Soomaaliland iyo qayb ka mid ah Huwanta ayaynuna warbixinteena ku soo koobin isku horimaad aan badnayn ayaa ku dhexmaray ciidamada Soomaaliland gutooyin ka tirsan oo si dul fadhiya magaalada Guumeys iyo Huwanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool baaqbaaqan ay ku sameeyeen ciidanka Soomaaliland ayaana waxa uu daah ka rogay ujeedooyin qarsoon oo ay leeyihiin Huwanta magaalada Laascaano waxana koob ka ah ciidamada ay Soomaaliland diyaarisay ee waqtigan haadirka ah foolka ku haya in ay sirka helaan sanadda military ay haystaan tiradoodu inta ay dhan tahay iyo awooda ay leeyihiin iyagoo si wanaagsan u garanaya ciidamada Soomaaliland in badanna ay isku muteen magaalada Laascaano oo ay kaga gacan sareeyeen ayaa haddana guushii ay istareensiyeen 25kii bishii 8aad 2023 tustay إن يود وديك سن كران بوتوين كان سيدا قار كا أو توبران إيها استسانة دا عسرقا وقت كان حادر كان السنة بان او قفين درير اي كلاهور تغان هو انت مقالة الله سعانو ديو إن يقعان تودا كسو نقطو ديگان كن إلا وردية دا ايا شيغا ايا اسكهوريمات كا اي كسامييين مقالة دا قوميس اي كوبنا إن او سر ايدان رادينيي hasay yeeshee aanu ahayn mid ay ku doonayeen inay dirir kala hortagaan ciidanka Soomaaliland qodobka kale ee uu daah ka rogay iska horimaadka koobani ayaa ah inay baqdin badan ka qabaan ciidanka Soomaaliland oo aan loogeyn waqtiga uu hawlgalka bilaabi doono hasay yeeshee la hubo in soo ceshan doono deegaamadii uu soo lumiyay 8 bilood ee ugu dambeeyay waxaa socda gudaha Soomaaliland tababulsho xoogan kaasi oo ay ku doonayaan ciidamada Soomaaliland inay dhamaan ba kula wareegaan bariga Sool iyadoo oo wadamada geeska Afrika ay si weyn uga shaqeynayaan waqtigan haadirka ah in xiisada magaalada Laascaano la soo gabagabeeyo taasi oo ay Soomaaliland mas'uul ka noqoto deegaamadaasi sida ay xuduudkeeda uga tirsan yihiin iyadoo wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa kale oo reer galbeed si weyn uga qayb qaadanayaan xiisadda tan in la soo afmeero cabsida Huwanta ay qabaan iyo cunna qabateynta la saaray ayaana waqtigan haadirka ah waxay keentay inay daantaansadaan guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee ku wajahan gulufka garoway iyo inay soo xiraan xuduudka Soomaaliland kuwaasi oo aan sinaba u qafaynin inay gacanta ku dhigaan dhammaan bafariisimada ay leeyihiin Huwanta sidoo kale dhaqaale iyo saanad ay si deegaameysan u sameyn jireen markii ciidanka Soomaaliland uu ku sugnaa fariisimada duleedka magaalada Laascaano ayaa joogsaday mashruucaasi ayaana ay doonayaan inay dib boorka uga jafaan maadaama oo hadda wax diriir aanay muddo bil iyo dheeraad ka dhicin deegaamadaasi tanina waa ujeed kale oo ay leeyihiin Huwanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool hase yeeshee iska horimaadkaasi maalinimadii shalay ahaa ayaa ay guuldarro kala kulmeen ujeedooyinkii ay kala hayeen oo dhan waxaana ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah kuwa feejig ay kala hortageen tababar casri ah iyo saalad military oo cusub taasi oo ay baacsadeen sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen ilaa iyo tuulada Yagoori oo magaalada Laascaano ku dhow wixii wararahe kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo